الو عاشركم وعاشر كيني نو سعودي وها learn how to use window power shell ICU كمانكا هدو وحن قدا وجرنا لبا كود او related اما لبا كود او operation system لو استعماله وها كان سابسن hardware اي software لبا كود عشركان عشرك كوري وعكسوا الله WMI ماشى اللي جه له هذا مركو حسيق هنا دلاس كان نوقع هنا WMI هي حتى انقراء CIM إن ريليديين وكود كاس مركان استعمال عيو same information سيناين هذا بقى أنا وكده ران مركو قوريسو هل كان هي تجيا marka halka tago window power shell ka halka iga soo baxay arkeesan ayaan ka iska clean gareynaa CLS clean aan taabanaya halka ay arkeesan ayaan waxan ku taab gareynaya get waxaan leeyahay get WI subject aan dhahaya space aan siinaya win 32 ayaan leeyahay underscore ayaan ku taab gareynaya waxaan leeyahay bios waxaan la sameynaya bios enter ayaan taabanaya annabo arkaysan halka ayaan tagaya arkaysa information kan oo isinaayo marka aan garaaco WMI subject marka aan garaaco halka wuxuu isinaaya manufacturing company ga laptop ka sameeyay information this is the basic stuff we are Lenovo wuxuu isinaya serial number halka ka arkaysan version ka oo arkaysan halka ka arkaysan daba kan kala anaba inaan ku tuso halka hadaan ku garaaco aan dhaho get CMI aan dhaho halka aan dhaho instant is based on CSGN sido kale win 32 aan dhaho kabaadi underscore kabaadi bios aan dhaho enter aan taabto sido kale waa arkaysa wuxuu siinaa manufacturing waa arkaysa and version ka sido kale wuxuu siinayaa waa arkaysa waa u jeeda information ka labadaas hadaan garaaco same information ayay siinayaan halka ugu horeeyso and waa kaas arkaysa information ka la key hore aan garaacay iyo key dambaba hadaba hadaan loo lacala ama metal hadaan loo hadana get and slash WMI aan dhaho halka aan ku garaaco subject aan dhaho space aan siiyo kabacda aan dhaho win 32 hadaan dhaho underscore aan dhaho aan process ku garaaco process aan dhaho processor enter aan taabto waa arkaysaa codka ayaan qalday hadaa oo ku celinayaa saa arkaysaan haddii aan dhaho halka noqdo get aan dhaho WMI subject aan siiyo space aan siiyo win 32 aan garaaco underscore process hadaan dhaho process enter aan taabto arkaysaa hadaba asagana sidoo kale informationka wuxuu ku siinayaa sakadka ama CPU ga informationku ku jiro halka arkaysaan intel waxay ugu jiro aan ka soo hadlay aan rabnay cashiradeedii hore wax la yiraahdo bit marka bit 64 ay ugu jiro daba cashir kan waa cashir gaaban cashir kan waa cashir gaaban weeyaan hal video kuma soo qeexi karno cashir kan wuu soconayaa waa laba kood ayaan compare ku sameynayna labadaas kood oo loo isticmaalo hardware iyo software bo daba hadda cashir kan ku cusub tahay ama ajana kan ku cusub tahay like ta noo taabo share gare comment ka bixi comment kaadu waa noo muhiim Thank you.